wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya marwa khadiija maxamed diiriya ayaa maanta soo gaartay magaalada jawhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle mas-uuliyiin ay horkacayso wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka hirshabeelle marwa sacdiya maxamed nuur sacdiya burus iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha magaalada jawhar kuwaasoo madasha soo dhoweynta ku soo bandhigay mid ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed soo dhoweyn kadib wasiir khadiija maxamed diiriye ayaa waxay la hadashay saxaafadda waxayna ka warbixisay ujeedka socdaalkeeda ka ku suganahay caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jawhar oo ah magaaladeyda gurigii aan ku calool galay ku dhash ku koray ku ilmo dhalay ayaa ku yaalay ariishka bartay alxamdulillaah wax news iyo hadal iyo warbixin oo faallo ah ma laha khadiija jawhar timid sida la wada ogsoon yahayna dalka inuu doorasho aaday waa wax macruuf ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble hadalkiisana ummadda soomaaliyeed meel kastuu joogto waa ka dharagsan tahay in deegaan doorashada la aado cid walba meeshii ay ka soo jeedo ay tagto sababahaas ayaa haddeerna ugu soo noqnoqonayna haddii allaha awoodda leh ogolaado marka waxaan leeyahay ha guulaysato hirshabeelle ha israacdo hirshabeelle horumar ha gaarto hirshabeelle nuursiina t v ga r t n jawhar mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhammays waa maxay dhammays dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid ka shubo xidig 1:4 ama xidig 4:4:4